الله أكبر. الله نحرستي وحمانت مجالدة هرجيسة أصغر لوجو سمي وسير كوري ورفافين تدقن كي يوعي قلين تأي سومالان عبد الرحمن عبد الله يقولي برواقو وحانا أسكاسي كسو غيب قلي حمرو كميدة قولها وسيرة دا هيدا الدولة دا إيه كردوين أقوياهن علماء أو دين إيو مدح دقميد إيوغو اللي أقبري مرحوم كاسي إنو چندي فردوسة أو كورابيو إسلامار كاسينا الشعبي كمريد سومالان إيو كبحي السمر إيو إيمان صادقة أو كسيو وحانا سوكلي أي كورمين سفي وناكسنا أي كبرتين مرحوم كاسي انتي ونولا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دقيقة الموت إلهي نحرستي شنها ودقاء كل نفس ذائقة الموت قريد وحقوي وحين قبحنين هذه هذا قيمة بضن إلهي سبحانه وتعالى وحين كبرينا إنه ودن بالعفو إنه سياشه وفضضيه قبره ونوريه جيت كسدار وفضيه مثلا النقض ما انت يوم القيامه ان هركيس انت هرستو النقض انت فلتشله تفردوسه قشه اهل كيس يا اصحابتي يا قرابتي سي انه الله سبحانه وتعالى وقبرنا انه كسيو وحن لينه الهي او نحريستو قبرك هو واسعيو قبرك يسا كدغ روضه من رياض الجنه وحن تعسي ودرينا اهلكي يا قرابتي اصحابتي يا قرنك غودهان جمهوريه سومااليلاند او كبخاي عبد الرحمن قف وناكسن بو هايو بلشد هاي مرقات فريسا عبد الرحمن انا واخ ويهي حاجه بحضه واخ برشدان اسكو هاينون مده بدن اسكو نقاني معلن قيبله بو ها واخ ويهي قرنكا قيبه كلا دوون iyo نعيه كلا دوون بو سو شقيهي هداي واخ برشه iyo واخ برست هاي هداي واخ ويهي مامولكي وزارده تهاي هداي دين دقنكا iyo واخ ويهي واخ ويهي فنكي سوغان تهاي تهاي او ينا واخ فر بدن وخلها waxa soo dhanba lagu xusuusan doonaa ilaahay ajir iyo xasanad uga dhiga waxaan leenahay wax weeye ilaahay maanta uu la kulmay maalintii ugu qiimaha badnayd adduunkiisa allah ka yeelo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta halka waxaan u joognay inagu marxaati marxaati baynu nahay intaas oo qof oo isu yimi iyo inta kale ay nala socota waxay marxaati u yihiin aan insha allah ilaahay ka bariya inay ugu marxaati furaan wanaagii iyo wixii uu sameeyay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax guri barwaaqo ama Khalid guri barwaaqo kulba facba sidee u yaqaaneen Ilaahay naxristana ka waraabiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan halkan taa soo ga dirayaa walaalkeena Cabdiraxmaan guri barwaaqo oo xaqi u yimid waxaan halkan ka tacsiidinayaa qoyskiisa iyo dhamaan dadka jamhuuriyadda Soomaaliland anuu dadkii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan ay intaan u xanuusan ay sheekaysteen baan kamid ahaa soo markaa ay sheegeen u dhameeyay buugiisi ugu dambeeyay oo quraalkii dhameeyay mar saddexaad iyo mar labaad waxaan si gaar ah halka uga tacsiyeeyay qoyskiisi gaar ahaan inantiisi oo xafiiska ay ka tirsan kullu nafsin daayiqa tilmoot kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalal wal ikram aalam kale in kullu allah waxa ku soo haray quli wa ilaahi inteena kale way wada dhimanayna marxuum kana maanta taariikhdiisa mar dambe laga sheekeen waxa uu baahan yahay hadda duco waxa leenahay ilaahi maxadis jannada ka waraabiyo annaga haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafintana shaqo weyn baan wada qabannay xusuus badan baa nagu leeyahay addoon dhib yar buu ahaa oon cidna wax yeelin nin aqoon la buu ahaa oo shaqadu haya fahmaya ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista jana ka waraabiyo anigana si gaaran saaxiib ahayn waanu jeclaa waxaan joognaa xabaalay baqiic aan ku aasayno mid ka mid ah wasiiradii soo maray wasaaradda warfaafinta rag ugu aqoonta badnaa ugu kartida badnaa ugu daacadsanaa waan maantana halkan ku aasayno ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo cabdiraxmaan cabdillaahi faarax guri barwaaqo inna lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun innagana ilaahay nooga daba naxariisto si maryay iimaanaan leenaga si innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatu almawt noolaba waa dhintay maanta waxaanu joognaa aaskii wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan guri barwaaqo runtii ku suntanaa aqoon iyo waayeelnimo iyo waayaragnimo iyo runtii dadkii waddankan wax weyn contribution weyn ka soo geystay ahaa oo ay u qorayaan dhammaan shacabigiisa iyo dadkiisu ilaahay waxaynu uga baryaynaa oo aynu maanta ilaahay gacmaha u hoos dhiganaynaa inuu u dambi dhaafo inuu jannooyinkiisa kuwa ugu qaalisan iyo jannatul firdowsa uu ilaahay ku manaysto awooddiisa iyo ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa maanta
waxaan joognaa aaskii wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdillaahi Guri Barwaaqo oo run ahaan marka loo dhabo galo qof mu'min ahaa qof afgaaban ahaa qof aan qabyaaladda aqoon ahaa ayaynu taagnahayna joognaa ilaahayna waxay nuga baryaynaa in ilaahay su'aasha uu dhib yareeyo jannadiinkiisa qaaliga ana uu ku maxsuumo waxaan halkan ku aasanaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye cabdiraxmaan cabdillaahi faarax khaalid guhu barwaaqo labada magacba waa khaalid iyo cabdiraxmaan ba isagaa lahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo saa la sheegay nin mu'mina oo afgaaban buu ahaa baahda wasaaradda warfaafinta iyo baahda af soomaaliga oo dhan bahaha jaamacadaha manaahijta iyo wixii qoraal ah buuggiisii uu dhammaystirnaa iminka insha allahu tacaala ciddii ka dambeysu ma soo bandhigi doontaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaah ma akhada wala ma cata kullu shayin cindahu bimiqdaar waxaan maanta joognaa allahu naxariistee xabaashii iyo aaskii wasiirkeena hore wasiirkii warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta cabdiraxmaan cabdillaahi faarax guri barwaaqo saa la sheegay oo runtii ahaa aqoonyahan ku sifoobay dhammaan waxa lagu sheegay aqoonyahanka oo dhan xubnaha golaha wasiiradan ka mid ahayna madaxweynuhu magacaabay 2017-aad ilaah uu naxariisto inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka jamhuuriyadda somalilan eelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum cabdiraxmaan cabdillaahi guri barwaaqo runtii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qoraa ahaa macalin ahaa aad iyo aad waxaan u tacsiyadinayaa ehelkiisii waxaan leeyahay si miriye imaan dhammaanteen ilaahay naga wada siiyo nin aad u qalbi fiican buu ahaa naf walbaaba maalinteeday dhimanaysaa maanta waxaan tacsiya halkan uga diraynaa khaalid ama cabdiraxmaan guri barwaaqo ilaahay ha u naxariisto innagana ha inooga daba naxariisto cabdiraxmaan marna ehel baanu ahayn marna waanu wada shaqaynayn badan wuxuu ahaa nin maskaxdii qalinka maalin qof walbaaba meel buu maalaa marka shaqadiisu ay noqoto nin maskaxdii qalinka maaluu ahaa nin dadkuna ka ammaan helu ahaa dhammaanteen aan u ducayno in ilaahay u naxariisto innagana inooga daba naxariisto wa inaa ilayhi raajicuun ina lilaahi maa akhad walahu maa acta wakulli shayin cindahu biajali musamaa ilaahay tabaaraka watacaala ha u naxariisto walaalkeen cabdiraxmaan cabdillaahi guri barwaaqo oo inuu maanta askisii joogno wuxuu ahaa danin aqoonyahana buu ahaa nin qoraaya buu ahaa nin bahda jaamacadaha ku jira buu ahaa wuxuu ahaa nin da siyaasiya buu ahaa nin weyn oo run ahaantii de qaranka ka baxay buu ahaa allah u naxariisto ehelkii qaraabadii asxaabtii kala duwanayd iyo qaranka guud ahaanba ilaahay tabaaraka watacaala samariya imaanta maalaha ka siiyo waxaynu halkan aynu maanta goobjoog ka nahay geeridii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta aqoonyahan cabdiraxmaan cabdillaahi guri barwaaqo oo ay maanta tiisii noqotay ummadda jamhuuriyadda somalilan qoyskii iyo qaraabadii ehelkii uu ka baxay dhammaantoodba waxaan leenaa ilaahay samiriyo imaan jamiil ahaydi ka siiyo isagana ilaahay ha u naxariisto cabdiraxmaan waa taa laga warramay shaqsiyaddiisa iyo taariikhdiisaba runta ninkaa qiimaha badan buu ahaa maalmaha barakaysan ee dadku sooma yihiin ee bisha fadliga le aynu ku jirno ilaahay waxaynu u weydiinaynaa fadligeeda inuu ugu naxariisto hanti qaran oo hanti dalka uga tegay iyo ummadda soomaaliyeed afka soomaaliga ku hadasha buu ahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo cabdiraxmaan guri barwaaqo ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo isaga iyo qoyskiisii iyo awlaaddiisii ilaahay naxariistii eebbo ha ka waraabiyo iyagana sabir iyo iimaan saadiqa ilaahay ha ka siiyo waa xaq ina wada sugaya nimay u dambaysay nimay u horraysaba bisha fadliga badan ee ramadaan ilaahay naxariistiisii isaga iyo intii dhimatay ee horeba ilaahay naxariistiisa ha dul keeno.